marka shacabka deegaanka Soomaaliyeed markaan wacyigiisa kor u qaadayna waxa qasab oo lagama maarmaan noqotay inaan deegaamada aan jaarka nahayn sidoo kale aan soo gaarno oo sidii aan wada shaqayn lahayn iyo jaarnimada iyo isku duun baan saarannahay runtii marka inaan wada shaqaynteenna sii xoojino maadaama xad ballaadhan inaga dhexeeyo wafdi ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hoggaaminayo wasiirka shaqada iyo xirfadaha ee deegaanka Soomaalida isla markaasina ay weheliyaan saraakiil iyo maamulka magaalada Wajale ee dhinaca Itoobiya oo maanta soo gaaray Soomaaliland ayaa xafiiska barasaabka gobolka Gabiley ee Soomaaliland kulan kula qaatay maamulka gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka. Kulankani oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa lagaga wada hadlayay amniga xuduudaha ee labada dhinac ee Soomaaliland iyo deegaanka Soomaalida. Kulankaas markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay wasiirka shaqada iyo xirfadaha ee deegaanka Soomaalida waxana uu ka warbixiyay kulankani iyo ujeedada uu daarnaa isagoo sheegay in kulankani ahaa iskaashiga labada dhinac ee amniga Soomaaliland iyo deegaanka Soomaalida sidoo hadalka u dhigay faraskana waxa uu usha loogu dhuftay isagoo orday waa sii dheeray marka waxaan u nimidnay hadda waa sii dheerayaan unaan sii dadaalnoon maadaama oo nimankan argagixisada dagaal soo qaadeen dagaalka ay soo qaadeen ay ku guuldareysteen meel la saaray oo ciidamada haliyeeyada liyi booliisku iyo hay'adaha amniga kala duwan ee deegaanka iyo shacab weynaha deegaanka Soomaalida oo iskaashanayo iyo ciidanka Itoobiyaba iyagoo soo wada kaashanaya maadaama ay meel saareen oo aanay dagaal foolka foola mar dambe aynan kusoo hiranaynin istaraatiijiyadaha kale u wareegi karaan ee aynu isleenahay u wareegi karaan waa inay dadka isku soo dhex qariyaan oo ay markaa waxyaabo qorshaysan ay fuliyaan marka taasi aynan u hirgelinin uga wada hortegno annagu ka shacab ahaan deegaanka cirif ilaa cirif waan ku baraarugsannahay aragti midaysanna waan ka leenahay cadowga Soomaalilandna waa cadowga iyaga waxa weyaan hal cadow baynu wada leenahay cadowgaas oo ah nimanka argagixisada ee Soomaaliya ragaadiyey ee dhibaatada ay ku hayaan caalamka iyo cid waliba ay ka dhareegsantahay xukuumadda iyo way ka wada hadleen arrimo la xidhiira amnigaasi canfarta iyo khilaafkaasi dalka gudihiisa waa dalka gudihiisa khilaafku oo canfarta iyo Soomaalidu waa khilaaf dalka gudihiisa khilaafka dalka gudihiisa iyo dhacdooyinka ka dhacayna xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo ra-iisul wasaaradda ay ka wada hadleen wayna socotaa xalkeegii sidii loo keeni lahaa oo wax dee laga aamusayo oo Itoobiya dhexdeeda cidna in la dilo loo ogol yahay ama cidna in la xasuuqo loo ogol yahay dastuurka iyo maxay dhahday uu ogol yahay sharciyada dalku maaha waa wax markaa wadanka gudihiisa wada hadalkeedana si fiican buu socdaa. Dhinaca Soomaaliland waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire oo sheegay in Soomaaliland iyo deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin xiriir walaaltinimo iyo mid amni kaasi oo ay kaga wada hadlayeen sidii loo adkeyn lahaa xiriirkaasi ka dhexeeya labada dhinac. Sida ugu badan ee waftigan u yimaadeen awal horeba dee waa isu imaan jirnay waa un waxyaabihi inaga sii dhexeeyey in amniga iyo nabadgelyada la xoojiyo wada shaqayntana in la sii xoojiyo in la suuresto in la iska warhayo waa la qabsanana walaalahin dhibaatada dhawaan soo gaadhay dalkooda soo gaadhay isku duun baan saarannahay runtii marka inaan wada shaqaynteenna sii xoojino maadaama xad ballaadhan inaga dhexeeyo deris aynu nahay dad walaalaa aynu nahay aanu ka laba dal ahaano oo jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowlad deegaanku Itoobiya waa runtii xad ballaadhan baynu leenahay oo inaga dhexeeya marka inoo gobol Gabiley ahaan iyo runtii xadka aynu la leenahay sida aynu nabadgelyadiisa amaankiisa u soo xoojin lahayn Sikiriye Nuux Ibraahim Telefishinka CBA gobolka Gabiley.